warqadii gacanta aan ku haynay waxa ku cadeed oo isbitaalka warqadiisa aan ka daalacnay in uu jiray dhiikar uu haayay dhiikarkaasna uu kaliyaha ku dhuftay sida doodaydi aniga u ahaa ninkii soo baldhigay aniga go'aankayga waxa waa meesha macmiilkayga danta u ah ama maslaxada u ah ee uu iga codsaday inaan ka difaaco waay go'aankayga aniga go'aan malihi oo gaar ah eedaysanaha marka uu qiraal yahay waxa waa markii hore uusan barcaafaan qaadan lahayn ee maxkamadda gobolka markii uu joogay qiraal haddo dawadiyam qareenkii u doodayay ninkii ahaa sidii cali maanta arrin cusub mataqaanay keenay wuxuu sheegay dilkii gabadhii geeriyootay ilaa naxariistee la gubay nuur cabdicaziis inuu ka dambeeyey daktarkii daweynayay haddaba qodobkaas waan dul istaagi doonaa low wiil waxaa jira walaalo ah oo iyagaa maxkamadda ciidanka qalabka sida iyagana saaraa maanta u dambeysay si weyn nooga soo muuqday wiilashaasi oo la kala yidhaahdo daahir cali cusmaan iyo cabdullaahi cali cismaan ayaa iyadana maanta mataqaanay go-aan yaa laga gaaray iyadoo muxuu ahaa loo haysto dilkii guddoomiyihii mareeray xuseen xasan moolgale marka labadaa qodob insha allah waan faafidi doonaa haddii ba yidhaahdo kow waxaan ku bilaabi doonaa kiiskii sidii cali oo maanta mar kale ee maxkamadda sare ee dalka kasoo muuqday ee dhegeysigiisa si weyn baa loo dhegeystay labada dhinacba nin kasta mataqaanaa eedihiisi iyo difaaci way soo jeediyeen qareenadii difaacayay sidii cali waxay soo jeediyeen waxyaabaha cusub oo hadda mataqaanaa ay la soo shirtageen xalane waad garanaysaan maanta warbaahintan ku lahday wuxuu sheegay dhimashada lula cabdicaziis inuusan sabab u ahayn sidii cali balse isbitaalkeedu caadi in la geeyey oo la daweyn karay laakiin wuxuu sheegay dhakhtarkii daweynayay in gabadhaasi ay sababtay oo isaga uu dilay wuxuuna ku dilay buu yidhi gabadha dhiikar bay qabtay dawo ee siiyaba keliya fadhiisiisay sidaas ayay gabadhii mataqaanaa iyo ku dhimatay marka sababtii wuxuu saaray maanta dhakhtarkii gabadhii daweeyey ayuu mataqaanaa dusha yuu ka saaray talow oo wuxuu doonayaa dhakhtarka intii lasoo qabto isagana uu difaaco hadhuuna eedaya loo saari doonaa mana qaar isaga uu sheegay wuxuu yidhi aniga geed dheeri geed gaaban ku fuuraya wiilkan sidaan ku difaaci lahaa wuxuu kale u raaciyey kulli waa arkaysen asagii doodii adkeed ee asagii baasha dhex martay ee guddoomiyaha maxkamadda dood adag baa dhex martay guddoomiyaha wuxuu ku doodayay uu weydiiyey wuxuu yidhi doodiinii hore iyo tan maxay ku kala duwan tahay muhiimaddu waxaa weeye sidii cali sida hadalkii uu horey u sheegay ee ahaa sababteedii ku dhimatay gabadha oo ah in dab aan qabadsiiyey hadday sababtiisii ku dhimatay marka dee isaga dilay sooma markaas marka iyaga maramarsiiyo iyo meelo kale soo marmareen laakiin wixii waxay noqotay wax aad u socon waayey aabbaha oo isana la wareystay lula cabdicaziis isaga weliba halkii uu taagay wuxuu aniga cadaalad ma ubaahna bas wax kale ima maro mana doonayaan hadda marka waxaa cusub oo hadda baraha bulshada xoog loo hadalayaa dhakhtarkii waanu ogeydeen maxkamadda kacfaanka dhakhaatiirtii daweysay kulli kalkaaliyaashii dhammaan waa la keenay mid kastana su-aala lagu diinay wax loo reebto mataqaana ma jirin marka maxkamadda hadda sare iyadana ma dhici kartaa sidii oo kale iga dhakhaatiirta inay mataqaanaa keenaan oo baaritaanka mar kale dib loo sii bilaabo maya maxkamadda sare go-aanka waxay qaadan doontaa tii hore iyo ku raaci doontaa waayo waxaa arkayna maanta difaaca iyo eedeymaha lasoo jeedinayay eedeymihii hore wax badan kumaysan soo darinba eedeymihii hore ay soo jeediyeen wax badan kumaysan soo darin taas marka waxay habacsanaan u keentay garmaqalkooda iyo doodooda intii mataqaana way adkeen weyday taas marka waa sidii cali iyo wixii mataqaa maanta ka dhacay maxkamadda sare waxaan ku darsanaynaa marka waxaa jiray wiil la yidhaahdo daahir cali cusmaan oo horey u dilay ninkii ahaa guddoomiyihii mareeray xuseen xasan moolgale ninkaas wuxuu sheegay hadal aad loola yaabay waa daahir daahir wuxuu dhahay ninka aana dilay wuxuuna dilay buu yihi ninkaa asaga walaalkay aniga walaalkay ayuu dilay geedkaa cambaha yuu ka hoos dilay maalin ramadaan oo taariikhinta ay tahay yuu dilay maalin jimcaha ayuu dilay anna intii baan la egtay wadamarka
انتي اللي جيت اسوي تاجر مالك مالك اي تايب يوم لا اكتر هل جوان كديري منها هو قصاصتي ورا القي وإلهي هذا أنا نكير من عد راس قاتل لكن محكمة دا عيد ماذا قلب كسيدة وحي كانتي عظيمه موجنية وروها حلق ديقة لك القادرة يومكي اللي هل لي وضياشي يقول حوضن وإسعافيني وضحضن لي وضوان يصوب النهد تاس مركب وحي البابده إيكا حرطي ظاهر بدر لكن ظاهر بيوهي قرآن راكي دادر ميه دادر على عثمان وحكا حلتي البابك إن وحي كد دعوري إن ولالكي درخ اللو قيستي وحي ما تغانا كسو عموالي مركا حد دمارك محكاوة دوات حسو سارتي إن ننكا أساقا دادر من الدليو ولالكي عبد الله على عثمان إساقنا بلا دبه ويها لسي دينيو وايو نكاس اسغا عروشا ريا ان ولا كان يبل عبد الله واحد دنب ابو سنكر ما كان ارغني كسو ديري كدي باوي مالن كو يري نينكي بان ديري لكن واحد دنب اه او الى غلي ما جيري تاس نما تقرا وحا كانتي ان اسغا نكاس بس يداي مركا هذا مركا وحي او تالا هوش اهلدي نكن اسغا اه يو اهلدي مخلوك ديري اي قدومي هوري ما تقناي مريخي حسين حسن مول غلي waxaa loo baahan yahay hadiiba ninka hore diye ay ka bixiyeen kan ee diga qaatan kulli baxaadu way xukuntay waana wax la wada sugay dadka baa waxay isbarbar dhigayeen maanta waxay lahaayeen daadirna waa kan maxkamaddu waxay ku dirtay warshaha maanta sida calina waa kan oo cid la dheeraa ku dhashay oo intu ka soo gudbay maxkamadda gobolka banaadir maxkamadda raafaan maxkamadda sare imaatii maraya waliba u sii dhimaatay mid karo ma taqaanay ala garanayn إلى الله وسنة سدح سنة ورد هكا سبطة وقوق عظم وطير كلمة قيري لك عليين بها تير كلمة قيري لأي هاي نكا بها لو ديري لأي هاي نكا وحاوي يكيد أدك ومتقى راهي يستع حقيقة ممكن لك حضارة سيد علي لما ديري لهان لبنا مدع لهان مركي وقبض أن إباتيي حتي إهل في القبض وسكو ديب لها مركي أهري سيبا وديرا دمبي أنا قال إغرها النقضة وإهلدي إيوة الحمد عارف الحوص بالله حللها gabadha maxanaaneeteedii wax ay gaamay koo risin waayo waxanaaneen ayo hooshi ku jiraba ee gabadha ku dhimaato markay ayda laakiin baxsa shadiisi iyo dambiga uu geystay iyo tooshka shaqmada ku fiyeen yaa dhibaatada horti yaa keentay taasa dhibaatada yaa keentay oo ilaa iyo maanta ma taqaanay halka ayda marayso kiisas badan baa laga isticmaalay ka maxkamadaha wuxuu ugu duwanaa kiiskan marka wuxuu ugu duwanaa kiiskan madama uu dhigay xaaskiisi uu gubay baxsaday beesha gabadhu ka soo jeeda madkhanaa la yiri waa beel ku yira magaalada muqdisho ninkan waa nin landheera ah ummad soomaaliyeed wada fiiriyeen xaalkii marka meelo badan iyo waxa iska tusiyey taa marka waxay keentay kiiska in uu madkhanaa kor u kaco il gudaha lagu fiiriyo warbaahinta dhanba ee wada fiirinaysa xaalku halkaas u maraya marka ninka isaga ah asaga dilta uu shamaan loo xukumay daadir waana sugayna insha allah qaabka madkhanaa ee arrintaas loo xaliyo كل إن حلقة جارو يوم برضو هاي أنا كود سوينا أنت أصلا كسر أفميريا مقاطع صاحب يال لو ذاك صاحب